أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند كسر وهذا ورك صباحنا مي على سيد الميديا فضلاً هدانا قوع سبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داو وركي قدام بي يوا صباحنا ما أربعة أخوض بحساسية ينوص وصعدوا فضلاً نلاتشوك حق حساسية بدلاً أو صوباً ديكتي عيدة مكة صوغوستي دولة فيدرالك صوماليا قارهان عيدة مدى قرقر إيا هرمعة maamulka Puntland ayaa magaalada Galkacyo ku soo bandhigay saraakiil ay sheegtay inay ka soo goosteen ciidamada dawladda federaalka gaar ahaan kumandooska Harmacad iyo Gorgor waxa saraakiishani magaalada Galkacyo ku soo dhaweeyay wasiirada amniga iyo maaliyadda Puntland gudoomiyaha gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi waxayna ku bogaadiyeen inay garteen in deegaanadoodii ay dib ugu soo laabtaan saraakiishani oo dhamaantood tababar gaar ah ku soo qaaday dalka Turkiga ayaa sheegay inay dawladda federaalka uga soo goosteen kadib markii ay arkeen kala soo iyo musuqmaasuq baaxad weyn sida ay sheegeen markaan aragnay aqli xumada iyo midabta koorka ka taagan federaalka waxaan go'aansanay inaan wadankeena ku soo noqono ayuu yiri mid ka mid ah saraakiishaasi oo la sheegay inay ka soo goosteen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta soo dhaweynta u sameeyay saraakiisha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan askari kasta oo ka soo horjeeda aragtida dawladda dhexe oo ay madaxdeeda si weyn isku hayeen muddooyinkii dambe sidoo kale waxay baaq u direen saraakiisha dalka dibadiisa lagu soo tababaray ee ka soo jeeda deegaanadooda Puntland inay dib ugu soo noqdaan deegaanada si ay u difaacaan dalka iyo dadkooda sida ay hadalku dhigeen dhawaan ayay ahayd markii sidaan oo kale ay xukuumadda Soomaaliland u soo dhaweysay saraakiil ay sheegtay inay ka soo goosteen ciidamada dawladda federaalka gaar ahaan kumandooska Harmacad iyo Gorgor kuwaasi oo ka deerinayay xaaladda ciidamada dalka iyo madaxda maamusha halkaasi si kastaba ha ahaatee dhabarjab xooggan ayay ku tahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo ciidamadii uu isku halaynayay Gorgor iyo Harmacad ayaa iminka qabiiladoodii iyo deegaanadoodii u goosanaya kadib markii musuqmaasuq xooggan laga dhex sameeyay ciidamada dhinaca kale wasiirkii hore gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo maalin dhaweed laga qaaday xilkaasi ayaa iska diiday xilka kale ee loo magacaabay isla markaasina sheegay inuusan diyaar u ahayn wasiir Omar ayaa wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Roble loogu wareejiyay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada balse qoraal uu ku baahiyay bartiisa gaarka Facebook-ga ayuu ku sheegay in uusan diyaar u ahayn qabashada xilkaasi waxa uu sheegay in go'aanka uu isaga diiday qabashada xilka wasaaraddaasi uusan la xiriirin siyaasad oo ay ku kalifeen arrimo u gaar ahi isagoo si cad u sheegay inuu weli taageersan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee farmaajo sidoo kalena uu taageersan yahay nabad iyo nolol anigoo jecel inaan u shaqeeyo waddankayga hooyo suuragal iima ahan xilligaani inaan qabto shaqada muhiimka ahi ee la ii magacaabay sidaa awgeed waxaan ka cudur daaranayaa qabashada xilka muhiimka ahi duruufo qoys iyo kuwa shaqsiyadeed muddadii aan xilka u hayay ummadda Soomaaliyeed waxaa suuragal ah inuu qalad iga dhacay maqaldame waa ilaahay waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay iska kay cafiyaan qaladaadka laga yaaba inuu iga dhacay ayuu yiri go'aankaani ma ahan mid siyaasadeysan ee waa mid shaqsi waxaan mar walba ahay garabka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo nabad iyo nolol ayuu ku soo gabagabeeyey dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo ku baaqay feejignaan amni xilliga bisha barakaysan ee ramadaan iyada oo la guda galay bisha barakaysan ee ramadaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxa uu ka hadlay xaaladaha amniga iyo cudurka safmareenka ee caabuqa 19 ee deegaanadiisa madaxweynaha ayaa marka hore shacabka deegaanada koonfur galbeed ugu hambalyeeyey curashada bisha barakaysan ee ramadaan waxaana uu bulshada ugu baaqay inay dadka kale aan wax haysan caawiyaan isaga oo sii hadlayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxa uu sheegay in dalka uu wajahayo xaalad culus sida amni darro iyo cudurka caabuqa 19 waxaana bulshada ku nool deegaanada koonfur galbeed ugu baaqaya inay feejignaan muujiyaan kana digtoonaadaan weerarada ay geysanayaan ururka argagixisada al-shabaab deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan ururka al-shabaab iyo howlgallo ay si wada jir ay u fuliyaan ciidamada iyo kuwa daraawiishta koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee shacabkiisa ayuu ugu baaqay inay feejignaan ka galaan ururka al-shabaab iyo safmareenka caabuqa 19 fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah war saxaafadeed ka soo baxay madasha badbaado qaran kuna baaqay sidii looga hortagi lahaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee muddo kordhinta la siiyey baaq culusna soo diray
كلنا يسوع يمدين هجان كسرة يحبناها مدى شبت بعد قرن الصومالية أيام لغة هذلي جوان كي مذكرين تشرع الدردة أها إيه وكوكا عي قلها شعب كأي مدحيلات كي سود ماذي وحاك لغة هذلي سيدا أجو حبون إيه ذلك لغة سمت بحلها حالة عكرن إيه ومدح وينها مدحيلات كي سود ماذي ذلك لغة أقليي هدبا مدى شو حيصو صارت جوان كان صو صعدو كو إن وحبا كمجران يهي قوان كي دستور كتو مشادا أها إيه وقلها شعب كحل كاللبسانو إسوغو كرديي وغونا كرديي مدحوينا حل كيسو نماري إيه محمد عبدالله فرماجو لوا إن وقوان كو هاليسكو يهي حاسيلوني دا نبادا إيو ودا جيركا أمدا صوماليات سدح إن قوان كو يهي إسكو داي لغو هور إستاقيو دادا لذي لغو بادي قوبة يي دورشو heshiis lagu yahay iyo meel marinta heshiiskii 17 September 4 in madasho iyadoo la tashanayso qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay qaadayso talaabo kasta oo lagu joojinayo in muddo kordhinta sharci darrada ay masiirka dalka loo afduubo waxayna ka shaqeynaysa sidii xal loogu heli lahaa maareynta xilliga kala guurka ah ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madasho badbaado qaran ka hor Ahmed Madob iyo Dani inta aysan Muqdisho ka dhoofin ayay kulankaasi كميد أهايين سيكاستا بها أهاتي لما أغا وحيكي دونو أحمد مدوبة وأو كدقاي كسمايو داني قروو أيو أدولي حالد صوماليا أياسي كالفوغاتي لنا عكلا حليم يري دون تا سياسة دا مرهوغي دون تا مسوي توسين دون تا قوحة دورة شدا أيام مركلا وحاكا حوق بديي موجدها صو صعودا إيا وحاكا دالان كرا مركي مدكورلين لسيميي صومالي دا أيا هوري أغو ما ماهدي بوضا رغيت مالين بميد باقاون gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Ibrahim Xaliim yari ayaa markale loo daba fadhiisan doona doorashada oo sanadkii hore la go'aamiyay in aan loo baahneyn gudigaasi waxay hadda qaban doonaan shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada xilli mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedida badankooda aysan ku qanci karin muddo kordhinta dhacday shirki shalay isniintii golaha shacabka yeesheen waxay laba sano muddo kordhin ahay u sameeyeen hay'adaha federaalka taas oo labada sano ee soo socota lagu diyaarinayo doorasho qof iyo cod ahay waa taatika cusub oo la rabo in farmaajo iyo saaxiibadiisa nabad iyo nolol ku lagdaan dhinacyada diidan hab maamulkooda gudoomiye Xaliim Yarey ayaa waxay ka tirsaneed xisbiga damu jadiid ee Xasan Sheikh Maxamuud ma kala dooran doonta halka looga yeerayo ee farmaajo mise Xasan Sheikh Maxamuud siyaasiyiinta qaar ayaa aaminsan in Xaliim Yarey ay taageeri karto Xasan Sheikh Maxamuud una fududeyn karto dib ugu soo laabashadiisa xukunka maadaama mar madaxweyne soo noqday waxay Soomaaliya hadda taagan tahay isgoys badweyne ah oo siyaasad doonta la wada saaran yahay degi karto haddii aan la badbaadin dalka sama u diyaarsan yahay xilligaani in doorasho qof iyo cod ah la qabto maadaama la sheegay in aysan suuragal ahayn oo shabaab deegaano badan haystaan dhinaca kale bulshada rayidka oo ka soo horjeestay muddo kordhintii golaha shacabka ay ku dhawaaqeen shalay bulshada rayidka ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan talaabadii uu qaaday golaha shacabka ee muddo kordhinta labada sano ayay sameeyeen ururada bulshada waxa ay ku tilmaameen in go'aankaasi yahay mid lagu degdegay caqabadna ku noqon kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliya isla markaasna dhaawici karta midnimada shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen maamulada dalka in ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka waxaana ay ka digeen qalalaasa siyaasadeed oo dalka ka dhaca waa haddii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ongolaade dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid